of course dia bay dhaatadeeda la baaran kara lacagteedu bangi wax ii yalo of course yete ag ag no sa u qarsa wallahi wallahi boss ka di don wallahi no mia duha no okay en passport waxa ay ugu qoran sida saxda ah inaan loo wada karo inaan qaybtan fiiri inaan loo wada karo inaan mooto wada karo inaan isgidi argidi wada qarano inaan wada karo okay maanta dhan inaan ani adu ku dhibaay ama ku foodeynaa uma leysa fiiri meesha ugu dambeysa waxa jira taraaga mujida this is my real job this is what I do معاك محاور فهمك so adiga yaani qof ehelka uu jooga mareekanka sax weydi baasaboorada hadda ugu dambeeyay waa la bedelay qaabeyshkooda yaani baawurta wadi kartid xataa waa lagu qoray a b c d iska qor mujadido ah kaasa wadamada aan maray fiiri afghanistan albania algeria andorra angola eswitinia bahamas bahrain somalia hemma tagin maxaa hade maxaa noo soo mar wada anaga asxaab waa soo socda don wari horta aad single maanta su'aal yar aan ku diinaa bas ka kula wada ah single baan ana tokay hada ana rabade ani bus ka qaadanay okay wiil aadan arkeenin oo inta fadhiya jiraani asiga qaadanay isaga ma arkin be laakin anigana هذا بوسكو حناقه هذا ما عاد ما علي علي واقف قرا يا ديوان كو اركما ما لا يعني اوكي امانو ها بس كده بوسكو كو بودي اساسا انا باسبور كل يجي عشت ما فهمت اوكي سعودي والله واسك تشوك بي ما يا دي باسبور سنه اللي عشت دي وحاس دباتنا باي وحا واي قروح اذا اي كنت marka aad ee dambiga diya America joognaan ku hayna kor open sala idigaas fiim tahdeen fiim to Soomaali inaan joogno loo mana Soomaali joognaan idigaas eh ala ay hal gabar qurux badanaa tahay laakiin cuntana kursarna maxaa xalay ya cuntana kursarna ma gabadha hargeysa joogtaano ya fiisa hada ma cuntana sharib mooyo qof baro sheeg daaliga madan afti ma aan gabar cunta karis ma gabadhan jiifka cuntada loogu geeyayda meen shaqeeyo ha eelada fiiri inna ya meen shaqeeyo hala daaliga ali wax buus no ali wax buus xama buus taqaanid anyway abaayo horta wallahi bilaa in been markii aan afkiga ka nooro ani waa ka helaba no ana keen adima keesh ma maaxad marka hadda abaayo ani asagii waa ka soo taaganahe maaxad gurigan mid kale hata qol maleen fadhi iska seexna qof kan lama rabo aad muhiim ah ayuu wadnaa muvent hey raad ku taas asliye kursi xana u gudi maxaa xalay marka baa hada xalaal rabaa ta waxa xalaa ma laba qof booska daarabtid xalmid waa inaa hada si ogaata booska daarabtid asiga uu go'eesid waa inaa ogaata booska miiskan uu buuxo oo keniyaan uu wataa keriri gurdada ki soo kaaytaanka ki la faha ki cirba la qorsheeyo way yari sibara ah wala ba adeeyso harto aniga ma ila rabtaa qofka may never istado ma daas hore aniga aad meel miigu aragtaa ba kuuga aragma walaalta ku daawada wallah ma okay adu la kuma arigta xwaya may wallah aniga been ma fiicno dadka qaar waxay sameeyaan may adi ma arig baani saxda wallah been ma fiicno maanta ay ka horeeso iyo labada maalin loo soo dhaafo live ka iskula jirnay saasay tahay gabar qurux badan taa wallah هاو كل عصبه حق بابا كل عصبه حتى والله لا يمكن اخرج بالتاوله كل ليله يا ما حد هذا ادق ايه
nimaaga maya maxaa dhaada adiga ahe adiga qurux badan kulwa abaaya gabar hadda been ii sheegaysa marka saana been igu sheegtay adaa qurux badan waa been cad oo caadi loo jeedo yaro qurux aan sheegtay tek todo maydi hal meel gooni u sheegtay hal meel aan iskaraa inta ima kala arkay miya inta hadda arkaysid intaadan arki waxaa rabta waa sheegan kartaa haa inta arkaya imika waa intaas intaa u jeedid bas hadda aan ka qurux badane maya waa horaa ku arka aniga horta kaale waalanta maya yacni intaan hadda u jeedid le maan ka qurux badanaa mise meelo kale oo aan ka foolxumaa jirta micnaha haade hadda baa tiri macnaha xilliga la joogo baa tiri moogtahay laakiin waa shidan tahay adu waa lagu qaadan karayayaa ha iskaa bloo tahay la xilligin wallaahi horta boosku waa kanaa intuu taagan yahay annagana maanta dhan waa kula kaftamaynay sida saxda america ma joogna ma fahanta waa ku ogaa laakiin asagaan joogin ani unbaa jooga ma fahanta ma fahanta yani hadda ani dalxiis ahaanaan ku imaadan oo austriyan jooga austria waa taqaanaano tekuwa anaa iskala deeniyo dee may dee haafi haafi ay diyaar waa idigeysa abaay whatsappkaaga ii soo qor qofkaana baa in la arko ma jeclano aasi badnaa okiyaalo ku seexda maa la arki karaa baa walaade aba hal xabaa maqan vent okay hal su-aalo ugu dambaysa ku weydiinaa ragga caloosha weyn ama ragga bidaarta leh ama ragga caatada ama ragga oo hilib kale kee jeceshaade adigaaaatada maxaa ku doorata marka maxay qaba okay su-aal kale kuweydiinaa jawaabtana muhim maxaa dhada wahe adi iga dhacno way fudud yihiin oo fudeed yacni qaabkee eh qaab walba dee adiga ha yacni dee fudeedka sidaas ah sidaan waxba walbaa la dhihi karaa mogti yacni way fudud yihiin maxaa kawda way fufudud yihiin dee waxaba ku fufudud yihiin macnaha okay hal mar isgadina okay nin calool leh laakiin lacag leh oo milyaneere ee nin bidaar leh oo shiid ah ee nin caata ah oo dacaslaan ah mid dooro aniga horta horta lacag kama helo lacagaa iga dhig bas marka adiga dadka nolosha saxda ah taageersanaa tahay iyo laakiin labada kale bidaartana muxuu leeyahay baa tiri lacag ma leh shiid wa diyaarta isaga kaga tegayaa dee okay wax kala shiidkagama tegayaa no ani lifeku iskaga jira me ninkaan wax walba iisoo sheego aba marka kan caatada maxaa ku doorato nio ani anaa dadkiiga la sheekaysanay dhaaf okay kan caatada he adaa biilinay sidaa lagu dhahay sax miya waa laisoo waa shaqaysana dee isagu maxaa isagu muxuu qabanaya hadan kula soo hadlaade kulasoo hadlaa walah maya caadi waa kusoo salaama haye waya diyaar waay filter maa kuu saara mise caadi at hadda maya caadi baa loo dhash nabar ay ugu dhufato wallahi abaay waaba ujeeda waa kuu saaraya maya ima saarna smoothna
بسم الله بوس بومو لا صوب مو ايه ما هي بوس بومو وتا ما جاك anyway ابا وك سلام ايه وك سو قبنايا واتساب كان سو قبنايا ادي ميل لا لا ما راي يا تيتوس توس والله ده من غري من غري زاني قاعد غري عامزك